بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يال دغيستيال ومركلة إيو برنامج كيني قرنقسي. برنامج كقرنقسي أيا وحامانت مرتين وقوة إنجينير عبد القادر آذن أو أه ماريها وكالة دا بترولكا صوماليا أو أه ماريها هي أدى بترولكا صوماليا. سيدا عدى سعوتين وحا مدبا لهذا الهيي صوماليا إن وكجرو شيدال إلاي هدنا لعديي بقول إيا دور عال إن أي سورة قلتهاي إن شيدال لغهلو هساهاتي إلاي هدى أين جرين بارتان رسمية أو الحقيجيي إن صوماليا بترول كجرو. إنجينير عبد القادر ماريها هي أدى بترولك صوماليا إيه دوان لأساسي وحال إسويدين يا إنجينيري صوماليا وهرينتي حالة دي بترولك واسدة يوسف أدى وما سنتهي رونتا ودنكا إن مددير وحال هذا الهي إن الشدال وكجرو وانا رون على مدى بدون أستان أو تساي إن شدال كجرة أيام موقتة رجال دون آذي وفي عن تاعي لكن ده واحد كهرة يشقوين بدن إلا قبته محيي شقوين ككهرة إلى الله عدين يو سر رسمة إن شدال كجرة أرتي ركما أن لقى جد بكرين إن لا مستره أي تاعي حد أنا نور مستره نجرا الحمد لله محيي ركما داسه ركما داسه حوي أرتي إن شروع دي مركا لربا مال قشقة دتك السمعين هاي وإن للدياري شرعي بترولك وانو ديار سين هاي ركن كالباد وحواي دالكو ودال فدرالة مركا إن لغهي شيو أولر شيبكي أمال هانشيه خيراتك إن لغهي شيو معمولك إن لغهي شيو هدي وحل هلو سيد وحلو قيب سين هاي يدينا وانو ديار وانو دميسترن تاي أنا شركي بيت دبار وكلا قيب سادات لديه اللغوه شيء وحالة صحيحة بشي جون اللواد يكون يو لبات سيديد طوانك أيام مقالة بيت دبار لغوصو صحيحة أي دولة فدرالك حمنها مامل قبل أي ديدا كا حمنها دولة فدرالك أي كو صحيحة وقت غاز مقالة بيت دبار أساقنا واديار وكاسوا نودين هاي اللواد وحاكو جيرا إلا سمييو هي أدي مامولك يمارين تا كوسمين لهيد ان اوريغولو تريغا افكا قلد لو يقانوه اه ان هي ادي دوشا كا الىالين لهيد ان شقوين كا سعودا ان لا سميه ودا حاجود كان غلي لهيد يدينا وا لا دياري marka hada rukunada soo dhawaano diyar ان waxa kale noo diyaarade inaan haysano alxamdulillah iyadana daatooyin ان waa noo diyaar oo dhulka saxan lagu sameeyay halkaas hada aan taagana ان هي ادينان فلنغورن عيادة شقديد واسيدة قرماس الأساس هي أدى هورتا وحا الأساسي لابد يكون إيو لابدتنكي بيشي سيديداد سان رجينا إيو فدانا قلدانين شقديد إينا بيسيكا اللي وحي كو سير زنطا هاي تنكو باد إني شركادها سمينا إيا سانك وحا اللو يقا إنو سايسميقا إيه إيادو بيحيسو رقصدها tan labaad inay iyadu wada xajood ka gasho markii ay noqoto in shirkad maalgashi ku sameeyneysa wadanka in iyadu wada xajood ka gasho waxa kale oo ay u xil saaran tahay iyaduna inay regulate gareeyso ama ay dusha kala socoto xal yaal wixii operation isa inta uu socdo ama 30 sano ama 70 sano intaas bayna iyadu la socoto ilaa laga soo saaro shidaalka oo shidaalka uu gaaro heer in la dhoofin karo يعني شرعية ذا هي صوصارتها هي مامولكا وحطن هي ذا شقة كله هي ذا شقة كله هي ذو حلا ذا هي رجولة الرواية إن الدشة كإلى لسه وحليا لوحي أوبريشن أو شدالة أو قدسة إلا لجس صوصاره وصوصار كله جار إلى هي هذا إنجينير عبد القادر مجرته وح شركة ذا أو هشي سلا لجالي أو مال قشذي صومالي horta laba qaybood ay u qaybsan yihiin shirkadana waa shirkado seismic sameeyay waxa la yiraahdo saan shirkadana waa shirkado bilaab oo hadda diyaar u ah inay maalgashigi sameeyaan oo ah dakhli qaybsi inay la galaan waxaan loo yaqaan production sharing agreement shirkadihii
hadda seismic hore uu sameeyay waa ku seismic isagu sahanka sameeyay wuxuu waa diyaariyeen daatooyinkiina waa la hayaa marka daatooyinkaas waxaa afka qalaad loogu yaqaan multi-client agreement yacni waa saddex geesood shirkadii sahanka samaysay iyadaa suuqu geynaysa kadibna shirkadaha gata iyada ayaa u hor dhigaysa kadibna markaas shaqadeedu intaas ay tahay clientkuna waa qofka iskale oo waa soomaaliya soomaaliya iskale daatooyinka shirkadahaas goonihahadda daatooyinkii laba nooc weeye daatooyinku daatooyin waa daatooyin ka horreeyey kun iyo sagaal boqol iyo sagaashaneeyadii ka horreeyey ilaa kun iyo sagaal boqol iyo konton iyo ilaa lixdankii sahamo adiga isdaba jooga oo laga sameynayay dhulka iyo badda labadaba taas waxaa la yidhaahdaa afka qalaad legacy data waa mid lahayo oo shirkad baa haysa g c c la yidhaahdo waxaa kaloo jira sahan laga sameeyey laba jeer badda laga sameeyey ilaa labaatan kun approximately ilaa labaatan kun oo kilomitr lines waxaa loo yaqaana ay samaysay oo laba shirkadood ay sameeyeen ayadana labadaa shirkadoodoo sameeyey waxa waaye midna waa shirkadii soma la dhihi jiray soma shirkadna waa shirkadii soma oil and gas midna waa shirkadii spectrum labadaas ayaa ahaayeen labadii shirkadood oo sameeyey badday ku sameeyeen kuwaasi badday ku sameeyeen iyaku badda waxay ku sameeyeen adiga xuduudka laga soo bilaabo meesha la yidhaahdo danoda ilaa jubbaland xuduudkeeda ayay ku sameeyeen intaasay ku sameeyeen daatadaas marka la isku geeyo maxaa ka soo baxay oo ka iftiimay daatada marka la qaado badanaa hortay waa la process gareeyaa dabeetana waa la fiiriyaa structureka geologicada oo areada laga qaaday ii sheeg sahanka intuba waxay maanta tilmaamayaan saddex basinaan leenahay hadda sadda waxaa la yidhaha saddex afka soomaaliga basinka waxaa lagu yidhaha umalayna waro a lagu yidhaha saddexaan leenahay saddex warood saddex basin oo waaweyn adigu adigu afka soomaaliga basinka waxaan qiyaasaa inay tahay waro camal oo kale basinka waa basinkan la yidhahdo hobyo midna waa midkan qoryoole basin la yidhaahdo anakuna hadda aan u naqaanaba barawa basin laakiin literature ahaan waxaa ku qoran inay tahay qoryoole basin qeybna waa qeybtan dambe oo la yidhaha juba lama basinka la yidhaha saddexdaas qeyboodaa laga sameeyey sahankan two d seismiga labada jeer marka midna si dhaqsaabay u sameysay midna xoogaa more precise wuxuu ahaa xoogaa yar uu ka yaro fiicnaa waa ka yaro gaabnaa marka aad baa uu uga fiicnaa midkii dambebaaritaanka ahay aad ba uga wanaagsanaa kaa dambana marka labadiiba waxa haya hadda shirkad la yidhahda t g s ayaa haysa oo basekeedu uu yahay magaalada houston texas qeybna ay degan tahay london marka markii la rabay in la fiyu gareeyo oo shirkad u baahato inay aragto xitaa berth australia waa laga arki karaa stationku yaala marka hadda shirkadaasa haysa shirkadahaasa daatadii haya iyagaa soomaaliya u wakiilatay iyagaa shirkadaha caalamka tusinaya iyaka exactly saas wey iyaka ayaa qaab lagu heshiiyey miyay u maamulaan qaab lagu heshiiyey u maamulaan waagaas annaka waa naga horreeyay heshiisku wasaaraddaa la gashay ee adda ma jirin marka heshiiska laakiin sharciga batroolka hadda wuxuu leeyahay wixii daatooyin iyo sahanka iyo waxaas waxaa ka mas-uulaa hay-adda marka waxaan rajaynaynaa in si dhaqsa aan heshiiskaas ula soo wareegno haddii ilaa i yidhaahdo oo markaas hay-addii ama aan ka dhigno saddex geesood ama laba geesood aan ka dhigno si hay-addu ugu hesho access daatooyinkii laftigeedu si marka injineer arrimahaas oo dhan loo hirgeliyo oo loo bilaabo in soomaaliya batrool ku jiro iyo in kale in banaanka lasoo dhigo oo baaritaan rasmi a lagu sameeyo ilaa iyo hadda ma jiraan wax shirkada oo maal gashatay arrintaas oo diyaar u ah waa kala labo shirkadna waa shirkad maalgashi markaad tiraahdid waxay u baahan tahay shirkadii in heshiis lala galo marka heshiiska lala gala ayay maalgashigii sameynaya shirkad lala galay heshiis waa jirtaa hadda waxaa la galnay shirkad la yidhaahdo costline oo iyadu markii hore laftigeedu lacaga badan ku bixisay ilaa afartan iyo laba milyan qiyaastii sahanka ku bixisay haddana diyaar u ah in toddobada blog heshiis lagala galay toddobadii blog inay markaa ay samayso inay ka shaqo gasho
سيدنا هل كيكو يالان تدوضا بلوغ أو هشيسك الشركة دا كوستر لغو لغالي وحوي صدح بلوغ وحيكو يالان قلم دوك بيزن كيسي كو يالان لابانا وحيكو يالان براور بيزن لنا أحوبية بيزن كيدي كو يالان وبغولي صدن يكو بغولي لواتن يبغولي أفرتن يكو يبغولي أفرتن لو إني تار جينا لابانا وحيكو تالا ساود وست لابانا وحيكو تالا جبلان هي كويا لان مركز تدوها سألوه لي شيء سيدا إذا أنا وحى أوقاتا داتان هنا ماشي وحين تصي سا إني آدي آد أبي ما بدن تاي أو very promising تاي وحى سوح الو جاري كرا إن الدليل جاري يهرد إن لقضة إن لقضة إن لقضة أول صوت أبت أول صوت أبت مركز كدي بروح نوقان كرا إن ماشي وح كجيران وح كجيران نوعي هالشيء سكلا لقلي محور لقيا مركز شيسكو waxa dhigayaa de shirkadii in ay immediately shaqo bilaawdo oo ay shaqadii bilaawdo isagina wuxuu leeyahay saddex component uu leeyahay component waa qayb environment iga inaan qayboodu leeyahay ha qayb waa qayb environment iga ilaalintiisi iyo in assessment la sameeyo iyo shuruudo badan deegaanka iyo isdaba yaalo waa qaybna waa qayb hadii wax la helo sida wax loo qaybsanayo oo wax loo kala qaybsanayo loo kala qaadanayo shirkadii iyo dawladdi Soomaaliya قيمنا دوا شروع دا كلوس كستاين هدي بري مرن يمادو سيدا لو كلا بخايو سيدا متقانا وحان سيدا هدي شيدا لغا هلو لو قيبسانيو ما هشيس كو عاد والله هشيس كو وا عاد يحي انك نيو فرونتير انا دل سبانا او سب ماركا ان سيدي سنه ماركي اد غلي سيد هشيس ان نيك مالغشغو و فيرينيا ودنك أويل أنجا سكتر كنا ريسك بدن ولية خطر بدن خطر بدن خطر تا بدن أيكو قدام من ودن كأي سيدا حاجة نبدي اليدي أو سكورتي ريسك حاجة سياسة دي لفتي جدي وريسك كلا ودن كأي وأكو قدام أي هاي ودن كيو هري أنشيدا لوجس وصارين أو هذا المانتي نشيدا هري أنتي لوجس وصاري عدينا يدل كسي نشيدا الكجرو أي سنهين يدين وريسك كلا ريسك جاس ودن إيدا قادن يس الشركة marka hadii bixi wax ka weeydo basinki ama meeshii ay warti ay wax ka weeydo way isaga tagaysaa iyada qasaaradeeda iyada qasaaradeeda isku qabta laakiin hadii la helo hadii la helo sidee loo qaybsanayo hadii la helo qaybta qaybsigaas wuxuu ku cad yahay baalki agreement ugu si cad wuxuu u qorayaa in anaka waxaan u maleynayaa wadamada taxationka markay noqoto uu ugu fogaanaada marka corporate taxigi waa sodon waxa la yiraahdo capital gain taxiga waa 20 waxaana shurta waa badan tahay shirkadii markii maanta royalty dawladdu waxay tiri 100% shan laga dhigay 5% royalty waa laga dhigay markii shirkadii markii ay shidaalka maanta halkii fuusta saa u soo saarto horta markii ugu horeysa waxa ka go'ay 5% dawladda qaadanaysa waxaan shura maya oo royalty wax la yiraahdo lahaanshaha royalty qaadanaya waxa uu qaadanayaa sicirka suuqa joogo aya loogu dhufana inta waxba laga jarin markii loogu dhufta lacagtaas waa go'day wixii soo haray hadana boqolley u rogmaysa ayadiiba markaas hadana waxa la leeyahay waxa baxsan 50-50 u qaybsan dawladdii iyaki iyo ay shirkadda markii kadib intay qaateen hadana waxa leenahay corporate taxiga ka bixiya 300% ay sii bixinayaan marka waxa ku soo aadaya shirkadaha shirkadii markii waxa ku soo aadaysa wax yar oo 300% يا شن بقول كيف سوى سيدتي يا شن ورو 15% أكو سوى هاجا يا بشركة دي شركة دي ها أو نتي أو أيه مال كشتة أو مال كشتة أو أي كشتة أدو ولي ما أنت أسوى حكى درن أنا كي دل كي يجي ودل عصب شدال كي ما أنت مركي ترى هديد وبارع وحق هذانا إلا ترى هديد وديار إلا تدبسنا إلا سيدت سنو قادنا انت سيدي دا سنة ادرك سيد يدي لعقة قصوات هذا شركة ها شركة دي رنتي وحلا يرى قصوات وقول كي رنتي ببيعنا هاي سي بشي ما غير بحنا سا وكل دوين يعني و 5000 سكوير كيلومتر وقول كي بسول دونيشن افرتنيشن كونتونيشن فوقت الى لحدن هاد بو وحي وحي كرنت اي ريد كادي وكويا لو اربتدين اتراديد انت بيع و مد مد كلا كوميونيتي ديفلوبمنت تيجي وين ديغانكي انت شقد وصعته وان
deegaan kii la develop gareeya oo dadkii deegaankii oo lama sugayo in laga helo in laga helo lama sugayo toddobada sano oo aad aragtid oo ay socoto qodiddu socoto iyo development uu socdo shirkaddii uu wax waajib ku ah each blog inay ka bixiso $500,000 oo ah sanadkii oo ah inay ku horumariso deegaankii marka haddii 3 blog ay ahayd waa inay 1 million bar bixisaa haddii 4 tahay waa inay 2 million bixisaa oo sanad kasta inta developmentigaa socdo oo deegaankii lagu developgareeyo hadda coastline meeqasana lagu la heshiiyey inay 7 blog ku baarto ma heshiisku 7 blog meeqasana wax la yiraahdaa ma jiro xarafkaas meesha mar haddii b s a-ga la saxiixo waxa la yiraahdo wuu ka baxaa meeqasana waxa jira un waxa weeye shirkadda marka lala heshiiyo oo heshiiska la galo shirkadda waa inay shaqo bilowdaa markay shaqo bilowdo waa in caddaysaa in shidaalkii la yaray meequu qaadana 3 sano waxaa dhici kara inay horta ku proof garayso shidaalka meesha ku jira inuu ganacsi galay in kale 2 sano kale waa inay development samaysaa oo meeshii si shidaalkii loo haddii uu ganacsi galo waa in loo diyaariyaa sidii loo soo saari lahaa oo agabyadii lagu soo saari lahaa oo dhan la diyaariyaa intaas marka 3aad waa in markaa loo diyaariyaa transportationkii la diyaariyaa iyadii intaas 7 sano saa u qaadana marka shirkadda meeqa lagu leejiyo markaas kow ayaa waxa bilaabanaya in dhoofiskii shidaalka uu bilaabanaya marka waa arin hanaan dheer oo soconayomarka waxaa jira markii shidaalku lasoo saaro oo aan aragno reservoirgii inuu maanta 50-50 jiro waa in shirkaddii haddana dib lacag kale looga qaadaa oo ah biri markii uu dhammaado shidaalku uu dhammaado waa in meeshii si nabadgelya looga guuraa lacag badana ku baxsa billion laga waayo iyo haddii laga helaba haddii laga waayo waaba laga waayo oo waa inay si nabadgelya uga guurtaa m haddii laakiin biri intii wax laga helo uu 85 sano socdo ama 90 sano socdo oo 90-kaasheshiisku ku jiraa waxaa la decommission la yihahdaa waa in ay lacag dhigtaa every year loogu talagalay hadhow markii laga guurayo ceelkaas si nabadgelyaa in looga guuro oo shidaalku dhammaado oo qarash badan la geliyaa si loo hadday gaarayso waa soconaa lacagtaas waa laga jaraa iyada markasta oo decommissioninka waa inay meel dhigtaa marka halkaas ayaa xaaladii shidaalka soomaaliya haatan maraysa hadda shidaalka halkaasu maraya wuxuu marayaa in agreementigaas waa la galay maxaa la gudboon soomaalida soomaaliya waxaa la gudboon maantay si ay uga dhabayso in dalkeedii shidaalka ku jiray haddii shidaal ku jiray la dhabeeyo waa laga helay soomaaliya waxa weeye waddan shidaal leh si loo gaaro waxaa la rabaa 2 qayb dadka soomaaliyeed horta sidooda waa inay dowladooda aaminaan dadkooda aqoonyahanka oo gacmaha ku haya shaqada aaminaan ay sugaan inta hawshaas ka samaysayso dowladdu iyada ayaa nooga mas-uula waxay leedahay dad technika ah oo uga hooseeya oo shaqada fuliya dadka marka waxa waaye inay ogaay soomaalida inay si fiican u fahmaan waxaan qof ayaa isagu khasaare galaya oo maal gelinaya oo biri wax ka waayi kara marka sahanka ha laga dhabeeyaad leedahay ha waa in tijaaradaana ha la galo 7 balooga riskigaas waa in la qaataa waa in la qaataa riskigaa dowladda soomaaliya haddii shirkaddii riski qaadanayso dowladdiina waa inay ogolataa iyaduna in iyadaa diyaarihe inay investment samayso xoogaa shaki badana dadka ku jira waxay leeyihin shirkadaanu amay biri haddii la siiyo ay shaqadii bilaabo weydaa oo ay dad mid wax geenaysa tahay waxaasoo dhan waxay ku cadiyeen heshiiska ku cadiyeen mudday leedahay 6 bilood oo mobilization maanta dowladdu hadday indorse garayso immediately waxaa la dispatch garaynayaa injineero daatadii bay fiirinayaan waxay soo xaqiijinayaan 7 blog meesha ugu habboonoo shaqo laga bilaabi kara iyo meesha u baahan in sahan kale lagu celiyo marka shaqadaas hay-addiina qaabilsan adinkaan dowladdii uga wakiila haddii aan taas sidaa uga gudubno injineer cabdulqaadir waxaa lasoo maray sahan hore 60-kii ilaa burburkii dowladdii dhexe ee soomaaliya 90-meeyadii marka kaas maxaad nooga sheegi kartaa waxaan kaga sheegi karaa hortay ilaa waagaas waxay xaydanayn annaka soomaali haddaan nahay inaan shidaal soo saaro ilaa 1956 shirkadii singaleer la oran jiray ayaa ugu horreysay shirkadaha waaweyn oo bolka maraykanka ameyko a ku jirtay waxaa ku jiray maxaan ku yiraa wax la tirin karaa exxon mobil
اكسون موبايل الا هدي كجيران ماركا انت شركه ذا او ودن سومري وحيابها وحلو سو ساري واي وحواي صوماليا اياد مود ماركي اني سو قابي سنين وانا تيري دالكو ماركو دونا يشدال كيس انو سو سارتو وانا سياسه عند ولدك غوانتا عقبات بدن اجرا عقبات هاس بدن اوردن ninka adiga deynta ku siiya diyaar uma aha inaad lacag badan heshid ama khayraad heshid kii deynta ku siinayay kuma ogola wadamadii deriska kuma ogola inaad dhaqaale ahaan ka hormartid shirkadihii concessionka haystay oo horey u haystay concessionka ma rabaan force major ha galay heelashii la horey loo siiyay mid kasta waxay is leedahay maanta hadii heshiis la galo force major waa dhimana waa go'a ayakii diyaar uma aha marka waxaa laga rabaa waxaasoo dhan in dowlad ay ka go'an tahay oo ay dowladdu ay waxaas oo dhan ay ka gudubto ay ku gudubto si looga dhabeeyo in la qodo waa hagaag shirkadihii Sankaleer Exxon Mobil iyo kuwa kaleba waxay ku leeyihiin dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan bloggyo 10 sano 60 sano ayay leeyihiin ma ayaga isaga xiran yihiin mise lacag ka bixiyaan maya shirkadihii force major ah galay wixii ka horreeyay 1990-kii dagaalka markuu bilowday xilligii Cabdullaahi Yuusuf notiisa la siiyay waxaa la yiri shirkad aanan soo hadlin oo aanan waajibaadkeeda bixin contract-igoodii iyo concession-ka ay ku jireen waa kakao laba shirkadood ayaa dib u soo hadlay waxaa dib u soo hadlay shirkadda Shell iyo Exxon labada shirkadooda caalamiga waaweyn labada shirkadood dib u soo hadlay oo iyagu yiri annaka diyaar aanahay wixii waajibaad nagu goori waa guudanana concessionkii waa haysanayna force major in waa ku jireyna kuwii kaloo dhan isla markiiba waa ka baxeen soo ayagu waxay leeyihiin ma waxay leeyihiin ma jirto void waqtiga laga bilaabo wax liyaal wax u yaala iyaka oo heshiis oo Soomaaliya ma jirto labada shirkadood maxay marka bixiyeen labada shirkadood waa waxa ku waajib ah inay tababar bixiyaan inay service rent bixiyaan labaduba waajibaad bay ku ahayn oo meelahi ayaga u xirnaa ee ijaarka bixiyaan tababaradii waa bixiyaan dhalinyaro badan ay u direen dibadda Jarmalka Ingiriiska oo dibadda lagu soo tababaray Kenya dad loo diray soo noqdeen dhalinyaradii oo dhan waa joogan waa dad diyaar u ah shaqada inay bilaabaan waxa kaloo ku waajibay waxay ahayd inay 30 sano oo dagaalka sokeeye lagu jiray adiga waxay ilaa laga soo bilaabay 1988-kii 1988-kii ilaa 2018-kii markaas waqtigaas waxaa la yiri waa inaad bixisaan wixii inuu ku waajibay oo ahaa rent dawaagaas si heshiiska lala galay meeshu ku cad yahay waa $1 halkii kilometer lacag markii la isku celceliyay waxay bixiyaan 1,700,000 lacagtaas halkii 1,700,000 ay bixiyeen goormay bixiyeen sanadka waxay bixiyeen 2019-kii saan rajaynayo haddana qaldan 2019-kii ayay bixiyeen waxa lagu beesgareeyay marka qeyraad qaybsigii bay dhab dowlad goboleedyada loo kala qaybiyay dowlad goboleedyada waa loo qaybshay dowlad federaalkana waa loo qaybshay sida ku cad heshiiska dowlad federaalkuna waxay leedahay 30% dowlad maamul goboleedyaduna waxay leeyihiin 70% Soomaaliland waxma laga siiyay maya Soomaaliland Anchorage waxba kuma lahayn sababtan Anchorage-keedu ma gaarin deegaankaas kuma jirin Shell iyo Exxon kuma jirin soo taas micneheeda aqoonsiga Soomaaliland inay dowlad madax banaan tahay la aqoonsan maya iskuma lahayn kuma jirto Jubbaland soo maamul goboleed maysan qaadin lacagta Jubbaland ma qaadin sababtoo Anchorage-keeda kumaysan jirin marka kheyraad qabsi wuxuu qorayaa maamul goboleedku qoraa ma ogtahay oo ah matalan waa deegaanada laga helay eelashay ku lahaayeen maya waa deegaanada agreement-ka lagula galay oo Anchorage ka leeyahay adiga hadii guri laba guri deegaan Soomaaliland iyo Jubbaland kuma jirin markaas adiga hadii guri ku kireysan yahay anigana uusan guri ii kireysanayn taadi guriga kiraa kaaga soconaysa Sooma aniga guriga hadaan la kireysan xukumeeli waa saas oo kale waa waxa weeye Anchorage-kii 60,000 oo kilometer oo square ah ayay heystaan ayagu oo Shell iyo Exxon 60,000 square kilometer kaas ku yaalaan waxay ka soo bilaawdaan Puntland exactly xafuun hoosteeda inay taa umaleena ma haya borderki ilaa waxay ku egyihiin meesha la yiraahdo Barawe dushiisa waxoogaa meel Kurtuwari ku aadan saan isleeyahay meelahaas ku aadan ayaan qiyaasayaa inuu ku agtahay waa adiga qiyaastii 60,000 marka labada shirkadood diyaar bay u yihiin in ay bilaabaan iyagu sahanka oo horay sameeyeen laakiin
إنه يكهول قلان ديار ويهين هدي هشيس للقل شرعيا وحوهي مرها دي سوماليا هدي هشيس كشي ونوفر هدي هشيس كشي أي كلابا ميضهم بأوفر إن هشيس كشيس كي لبدلو ولو بدلو إستغانا برلشة شارن أجريما داخل قيبسي سيدا قوة الله لقل إني بدلشة أبا إنك بحدا وضع لما أسرع وحكا لحيا مجد ها عقبض هذا هرتا أقل وحبا هذا مرتا هرتا أقلية وحوهي هشيس كي لقلية هدا أي أولي الشرعي كان لقصة لي عصب البترول دي دولة ما انت اي صاحبه شالي اكسون يكو بينهم معناها بحكب حالي شكرا صاحبتو قد شكرا يشيسكو بشوي ما لم تاسل صحيحو دي اسان اي اكسبلوريشن بي ريالكو حافقا لبلوية اما قديدو يور مريبتا بلوغ ساعدا سيد الابني مكا شالي اكسون ما اوران كران انكو عمكو جرينا مكا فرصة ما جور الموضوع هذه إنجيل عبد القادر رنتي ومعلومات قيمة وباهن إن سيفي عن لو فهمه أدبا كاقمة علينا لكن أقدم بينتي أقدم بينتي محاد إسلال هذه كعبد القادر أهان وهي أدي ماري وحلو بأي هي سلو غقو قارو شي ذلك صومالي وحي أباهن تاي أرتي سيدة نبا أفكالا دو حلوية بأي قؤان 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 وإن دولد إيكا قؤان دك الصوماليين المد الصوماليين إيكا أسكالي أول الشيكا إيكا لي وحوغا وكي لو دولد مركا دولد هدي أي كقو أنت هاي مركا دولد إني كقو أنت هاي إني سميسو إن لو حيو وليو قنقاري كرا very short وقت قابا هيا لو قنقاري كرا مركو حالا سهنك هلا قد أبايي هلا قد أبايي إلا قدو هذا قدينا جوغنا ما هن سهنكي وإلا قدع هدا شيء سكون قرايا وإن لقطة مركا إن لقط ده بيجي هدا ده عدو لبا أريمود بويس بدلي سو ده and حنا من سنة هاي سياسة ها وده كم مركي and discovery كسمه إنه عند هنا للي ولا يلي شيء ذلك سياسة ها وده كوجي كلو يالنا أمني هان وده كرت وجي كلو يالنا سابتو أمر هدي شيء ده وده كي لقاه لي ودولة دي حتى دربتو إن كريديت لاين لسيو أو كيرات كدي أي ماشي لاركو فقري جهو سوء دعايا دكي شقا أبور با إيمان آيا وحنا من سنة مركز أمن جين إنو سوء ناك سنانا يسوها قاقاي انتا سنة من سنة أدي هذا أياد ما هتنطاي كاسنا وحوها إنجينير عبد القادر آذن ماريها هي أدى بترول كصوماليا أو مرتي وآ برنامج كقرنقسي كنا فلنقيني حالة بترول كصوماليا iyo taariikhii uu soo maray iyo hadda halka uu marayo aad iyo aad ayaad u mahadsantahay marka injineer barnaamijkii garnaqsi ee toddobaadkanina intaasi haynoo joogo